waxaa madaxweynaha ugu nasiibka badnaa axmed maxamed siilaayo markii uu madaxweyne noqday intaanay 18 sano u dhamaanin waxa laala waxa wasaaradda Soomaaliland ku taala waa la dhisay haddii gobolta iyo haddii degmada Taayib wasaarad aan la dhisin ma jirto intaasoo MCH bal sameeyay intaasoo iskuul bal sameeyay waxa aan la sameyn ma jirto waxa looga tagay sarban siilay ugu muhiimsan $500 ugu muhiimsan $500 oo laana ugu muhiimsan isna waxa looga tagay inta ugu yartay ilaa $15 million hanti dhowra guud baan waqtigaas xil wareejin soo dhacday waan la soo diyay waan joogay cid xisaab soo diyaarisay anaga ahayd intaanay muddoba ka soo wareegin baa dowladda hore lacag ba cuntay haddana waa idinka arkay TV-da ka arkay istariyay wasiirka maaliyadda uu yidhi saa uma naajin is kalaan u jeedin waxa uu ballan qaaday meel walba waxuu ka ballan qaaday waa inuu wada fulkarayn miisaanada qaranku odoraskii miisaanada tuusanayd uu la koosaday 400 milyan bay ahayd waxa dheeraa 60 milyan oo ahaa kab miisaaniyadeed oo dowladda imaaraadku siinaysay bil walba 5 milyan siinaysay sanadka waxaa 60 milyan 60 milyan akoonka dowladdana kuma dhicin buugga miisaaniyaddana kama muuqan waddanka waxa ka fulkarayay intii madaxweyne Siilaayo fuliyay 10 laabkeedba ka fulkarayay wuxuu ballan qaaday dhammaystirka waddada ceergaabo dee uga warramayna dadka wada ogtiin qoladii saxaafadda ogtiin wax ka fulay.